magaalada Garoowe waxaa xalay ka dhacday xaflad ballaaran taasoo lagu daafurayay barnaamij siyaasadeedka musharax madaxweyne Puntland Dr. Guuleed Saalax Barre. xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, aqoonyahan dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. xafladda oo ka dhacday hoolka jaamacadda PSU waxaa khudbado badan ka soo jeediyay martidii lagu casuumay madasha, iyagoo taageero lixaad loo muujiyay musharax madaxweyne dowladda Puntland Dr. Guuleed Saalax Barre. sidoo kale madasha waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isla markaana ay ku jirto tiirarka wax ka qabasho haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ka soo jeediyey musharax madaxweyne dowladda Puntland Dr. Guuleed Saalax Barre. Ujeedada munaasabadda tan ama xafladda tani waa daahfurka barnaamijka siyaasiga ah ee musharax madaxweyne Puntland 2024 Dr. Guuleed Saalax Barre oo u tartamaya jagada madaxweynaha dowladda Puntland. barnaamijka siyaasiga ah oo caawa halkan lagu daahfurayo wuxuu ka kooban yahay 5 tiir oo waaweyn oo tiir kasta ay hoos imaanayaan ballanqaadyo ku wajahan caqabadaha jira ee uu barnaamijka siyaasiga ahi ka hadlayo. Nuxurka barnaamijka siyaasiga ah iyo qaybaha uu ka kooban yahayba waxa looga hadli doonaa khudbadda uu jeedin doono musharax madaxweyne Dr. Guuleed Saalax Barre insha allahu tacaala. barnaamijka siyaasiga ah ee aanu caawa soo bandhigaynaa waa aragti ku dhisan xog aruurin, cilmi baaris qoto dheer, iyo la socod joogto ah waayaha iyo duruufaha ku xeeran Puntland ee siyaasadeed, dhaqan dhaqaale, iyo horumar. ولا نزكي على الله أحد لكن قف عبادة بدن oo waxa weeye waqtigiisa laxda ka mida aan beerdaraynin, bal ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa la nool oo akhriya oo laga yaabo intaa uu joogo inuu intaasoo jeer dhammeeyo wey. waxaan ku aqaanaa qof edo badan runtii bini'aadamku hadda ma tilmaamaa. waxa ugu muhiimsan ee qofka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu siiya waa adaabta iyo akhlaaqda. qof edo badan oo aan mus badan oo aan war badnayn markuu hadlayana wax ku oola ku hadla ayaan u aqaanaa runtii, oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cabsidiisa la nool. waxaan marka codsanayaa maanta waad ogsoon tihiin xaaladaha lagu jiro, dukumeentiga laynoo qeybiyana waxaa ku qoran xisaabtan iyo xaqsoor iyo isbeddel dhab ah. waxaan codsanayaa cid walba anoo ku kalsoon inuu ka soo bixi doono shaqadiisa xildhibaanada la soo xuli doono ee la keeni doono soo qayb gasheen munaasabadan. aan ku soo bandhigayno aragtida isbeddel iyo barnaamijka siyaasadeed ee aan ugu talagalay inaan ku hogaamino 5 sano ee soo socota haddii ilaahay ugu guuleeyo Puntland. walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed Puntland ah, noloshiisa inta badan ku soo qaatay dalka gudihiisa, gaar ahaan deegaanada Puntland. waxaan ahay daljoog la duruuf iyo dareen ah dadkiisa, fahansan caqabadaha iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. 20-kii sano ee ugu dambeysay waxaan ahaa adeega bulshe oo u taagan horumarinta nolosha dadkeenna iyo dalkeenna, anigoo ka soo shaqeeyay xarumaha waxbarashada, tacliinta sare, ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah. si gaar ah waxaan aasaase iyo maamule uga soo noqday macahad cilmi baaris, taabagal noqday, soo saaray cilmi baarayaal aqoon waxtar leh ku biiriyay hay-adaheena dalka, kuna abuuray fursado shaqo dhalinyaro dalka iyo dibaddiisa ku soo baratay.
وحاسوه قامي يقدر يدور شوي إنك بنتلان هرسة ذي إن هيرجع شو دور شد ديمقراطية تي وجوه الرئيسي مدة كونتون يست كونتون يتدبسنا وكذب كذا عدد ديجانا ده بنتلان تاس وعيدت كرير بنتلان كل يبتين عدكو ده سدة فرن أنا قد عني ما كوا جهني دمعي حكومة ده حقل ده أنت دور شداس كون ده دالي إن لقفوا دانها شخصية يا دانها كوحيد محمد محمود جامع تلفزيون كيرا ذي هدلسن قروي كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوب يحب يلاشا ودر هنا لقى قصة ودر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف يكون هرمري نلاش هذا بقاله بريمير ولد